السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياش قيمة هذا مالي وناسن صدق على كل أنتم وناسن كونوا سردوا هذا برنامج كنا ورجال سرب وعاصن عوانا نسمينا يوم قدر بدي سبورتس ودم بي فضلا داود دي أتى صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب نصار وأنا كم هسنتي وأنا جنو مجلسين مقال كان نولا جرايا سي صاحب كل الدنيا وجارو ما أنت كوفريس ولا كل الدنيا جودا إنجليز كوك على مركي عن فرنا شيء كوي يمكن دفعن وحلاقي هذا داود ياش قيمة بدنا كوه هذا نيوكاسل أو تفر صديق سنة سنين كي هاري كين أو دفعن نكاس إسبين لقيا بينو أدو أيدو للمدريد وير حقنا كسوق عدني كان رفيق عنتني كل جان إسبين وحلاقي لا حيارته الكلاسيكو ديال غروك وحاي كو جيران اسكوات كي جامنس ليغ لسمي محافل قال كدش اي دم عن سدو كلكه هادلا جرا ايدل انغريسك اي ورر كلو حيسب انا برنامج كان كو سو قادان دانا بر مره وران كو بلاانو غودا انغريسك ما ما انت شيكوين كو جرا كوفريسك دم عن وحاس كو دفن كو خد نيوكاسل او كولن كودي او دمبه انجلش بريمير ليج جمعادي دافورين لبا جول يال كغه بدي نادي لو مغعابو نوتنغهام فورستي عيار دم عن الكسندر استاك لبا جير او شبخه غاري معنا ايدهاون هاتن و خولين نيوكاسل اهان كالنت افراد ان غلنا انغه نغه خرنتو كدواجي سببت كولن غانتو كويستان اسبارس نحل دبي او جيران او بوسك افراد كو جيرتو سادرته مركه مهمه الاده ان لغار جول تن ايا موجينس مكه نيوكاسل لبا كولن اسكو خيكت غولست لخ دب اود هلن و خي كغه بخيان دروفي ادكا اي كو جيرين سدو كلا دي ان سيفيرن كوفريس دم عن وها كموقد نينكي هاريكينا غوسب اهان كو سو قادان دان لكن qodobada gosig maanta waxa waa naga heystaa farda farda iyo iyo rugby iyo macdan inta badan naga buuxiyeen waxyaabaha ingiriiska ka jira waxa kale ka fariiska dabcan ku yaalo leey dabcan Roy Hodgson ee kooxda Crystal Palace oo aanay sanad badbaadiye leh ninka aan tabaatin shan jirka oo lagu yaqaan hadda koor Palace inuu badbaadiye maadaama Patrick Vieira shaqada laga raacday Vieira waxa shaqada laga raacday kooxda xaaladda ku xuntahay iyo inuu ciyaartooyada aanan way maamuli way Vieira maanta waxa leey ciyaartooy macaanan kar waa ninkii Arsenal markuu joog indhaha ka gali jiray ciyaartooyada hadda waxa leey ciyaartooyada Crystal Palace waxa kamay waasidaas ayuu shaqada ku way waxa kale coverage ka muuqda Guardiola oo kooxdiisa hore FC Barcelona ka hor iman doona sida dabcan jiraayada ku xadna waxa kale laga hadlaa Graham Potter oo waxa la wada riski ay sugeysay Germany Stig Chelsea oo si socda maadaama lagu aadiyay Real Madrid waxa kale coverage qodobada kooban ku xadna qayb ka ah qoyska Glazer family oo maalmi ugu dambeysay qaabileen reer qadar oo Manchester iibsanayna ku soo dhaweeyeen dhankaas Old Trafford kadibna waxa ku xiga ninka British ka Sir Jim Ratcliffe oo asagana Old Trafford imaaday xitaa xeerada barkateena kula kulmay waa labada shakhsi ee Manchester laga iibay ayo maadaama Manchester Indian project oo laga dhageysto xaalada sugu danaa tilabada xigta ee qaayo doonaan Glazer family qodobada gossipka ciwaanka ugu weyn waxa ay Super Harry Kane markan waxa la Real Madrid ku soo biirtay loolanka lagu jiro 90 jirkan oo qandaraas kula jira kooxda Spurs wuxuu ku egeyay June 2024 inkastoo hore Man United FC Barcelona ay u rabeen Daily Mail markan waxa ay loolanka uu sii kulaad marba hadii Real ay ku soo biirtay ina kala tan waxa la Erling Haaland lacagtii dulta leh gaaraysa 200 milyan oo euro qandaraaskiisa in lagu jibin karo haatan Man City waxa sheekadaas meesha inay ka baxday ciyaariyankan uu kooxda kula jira qandaraas gaara June 2027 hadii uu baxay ama koox soo dalbatane lacagtii ay doonaan ay Man City sheegan doonaan maadaama 22 jirka markasta la xariiriyo kooxda Real Madrid inuu aadi doono wixii ka dambeeyo 2024 sida gool.com ee daabaceeso ina kala naadiga Brighton waxa ka wareeshay kooxaha Real Madrid Manchester City Arsenal qalqaal inay ugu jiraan Japaniiska laga yaaban yahay ee lagu magac abakora mituma waqti fiican ku jira shilatan jir ah Brighton waxay deeyeen in ka mushaar kasta inay siyaasi ay kooxdu ugu celiyaan sida goal.com ee daabaceeso ina kala qodobada ka koowaan waxa qayb ka soo qaadan karna Chelsea ayaa sare u qaaday xiise u qabta soo qaadashada Declan Rice oo 40 jir ah kaas oo qandaraas ku kula jira kooxda West Ham United ku egeyay June 2024 sida haatan Football London iyo journalist lagu magacaabo Florian Plettenberg ee daabacayaan ina kala in gool ee Kanto sidani ku jira muddo dheer dhaawac ku maqnaa waxa lagu wadaa week in dhigan kooxda Chelsea inuu ciyaaro xilli muhiim ah ku soo laabanaya kadibna waxa la siin doonaa ciyaarankan qandaraas ku dhin 2 sano ah sida dasan ee daabaceeso ina kala Frank De Jong oo in muddo baad goob ugu jirta Manchester United sidoo kale haatan Chelsea ay ka fikireys xagaag inay qaataan ninkan waxa ka soo yara war labadan kooxood Ingiriiska iyo Jabiye kadib markii uu sheegay Barcelona inay kooxda waligiis uu ku riyoon jirno u ciyaaro haddana uu heystaa halka ku faraxsan yahay sidoo kale tan yoolkiis uu yahay kooxda Barcelona sanada badan uu sii joogo wana wareysigan CTV3 oo dhankaasi ka talanka laga daawado ina kala ciyaaranka lagu magacaabo Alex Webb oo 20 jir oo qandaraas ku jira kooxda Everton ku egeyay xagaaga 2024 wuxuu ka diiday kooxiisa qandaraas ku dhin wuxuu dhahay xaaladan qiimeena hadii heerka labaad Everton ku laabatan waan ka tagaa hadii kalena wuxuu dhahay contract aan qaadanaa sida football insaaran ee daabaceeso in aka Liverpool waxay u galanaysaa ciyaartooda kale ee Alex Oxlade-Chamberlain 90 jir ah Naby Keita 90 jir ah inay kooxda Sevilla kaga tagaan xil ciyaaradka markuu soo indhaado halka Arthur Merlo 90 jir asigana ku laaban doono Juventus club Liverpool qad ka dhacay isbeddel xoogan ku sameyn doona xagaaga saddex ciyaartooy ugu yaraan ay soo qaadan doonaa sida Athletic ee daabaceeso sidoo kale tan dabcan ninka lagu magacaabo Jose Enrique oo Liverpool u ciyaar jiray Spanish kan garabka bidix ka dheer jiray asigana shabakada Sun wuxuu u sheegay asigoo barnaamij live ku jiro in Liverpool FC Barcelona kale yeeshay qaadashada Ryan Gravenberch oo qadkan ay ka ciyaar 20 jirkan wuxuu noqon doonaa ka dhawaajiyay saxiixa ugu horeeyay club uu xagaagan sameyn doono ina kale ciyaaranka Georgianka lagu magacaabo Kvaratskhelia ama loo yaqaan Kvara Maradona
ولا بعدي اللي بجرو ناب الوقت في عنكو قادنا وحال الشيء إنه سنديدا إماتك نيوكاسل هدي أي جام نسني أصبح عن حاجة نيوكاسل إيمان دونا سيد فوتبول إن سار الدابع عصو يكال شيء مركاتو إنك صحيح تا بعد جوب وجران ريال مدريد إيمان سيتي إن عكلا بارشلونة وحي ديارو تعيار تويدا كم الدنيا أسمان دمبلو شيء لا تنجرة يفارن تورو سدح لا تنجرة إن يكوح دبعا فسح دو سوى حالي حقاق إلا عقو فلان كدب من أسوقاتان ننك الوومق عافديك كيازو شيء لا تنجرة سيدا كالشي مركات يدابع سوى الدنيا علوش لقرار دمبلو وحالي دبعا والي إيبنا وحال سوقاتان كياز لابدا عيار تويدا دمبلو تي وناسان ديل دون داو عنيمان لابدا واسكوميد واداو عبنيه مركة بارشلونة ما أقان سيدي وحكيين إن عكلتنا قد بدا كان سوقاتك أنه حقيبك سيرج بوسكو سوداني أفر جرئ waxaa loo bandhigay qandaraas kordhin hal sano laakiin Barcelona uu ka diiday ninkan wuxuu rabaa 3 sano contract uu ka helaa kooxda dhankaas ka dhisan waqooyiga America Inter Miami iyo Toronto xitaa 3 koox Saudi Arabia soo darbaday markaa hal sano Barcelona kama qaadanaa Busquets sida Mundo Deportivo ee daabacayso ugu dambeyntii waxa leey Manchester United saaxiibada qabada waxay magacaabi doontaa ninka Adidas madaxa uu ah ee lagu magacaabo Matt Hargreaves ayay ku darsan doonaa qoliyaha dabcan dhanka legal sharci kala shaqeyn doonaan si waxa leey kooxda isbeddel xoogan dhanka suuqa laga sameeyay sida Atletico ee daabacayso waxaa markaan tagnaa dhankaasi dabcan gudaha talyaaniga maxaa la hadalayaa talyaaniga waxa fargal ka jira squadkii Champions League la sameeyay waxa la leeyahay dabcan saddexda koox oo talyaaniga hal wada la galiyay waa in hal naadi ee finalka u soo baxda sidoo kale waxa laga hadlaa macallin Gini ciyaartoyda magaca sodonka ciyaartoy fargal ka dhalinay Atlanta waxa la badiyay kulan ay ciyaareen kaalinta afraad markaa dabcan ka soo galay iyo warar kale la soo daabacay hadii aan ku bilaabno jaraa'idka caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport waxay dabcan wareys la yeesheen Fabio Capello legendiga AC Milan ku weyn Champions League u qaaday haddana kamida qabiilada ciyaaraha ka faalooda Capello wuxuu leeyahay markaan fiiri halka wada la wada galay Milan iyo Napoli isku aadan Inter iyo Benfica wuxuu dhay afartaas kooxood waxaan qabaa wali ama ku sharatay mid kara kooxda Napoli inay heesto fursad ay ku iman karto final inkastoo Capello uu leeyahay Milan waa koox well experience tartankaana u ah haddana wuxuu dhay markaan form wax ku saleey iyo tayada Napoli ee leeyin waxaan qabaa ka dhawaajin Napoli tanki inay final iman doona sidoo kale wuxuu leeyahay Capello ciyaartanka lagu magacaabo Rafa Ilie waa inuu kaalin qaataa waxa la joogay ka dhawaajiyay xilligii oo Milan caawin lahay halka sidoo kale uu leeyahay Osimhen asigana levelka uu taagan yahay dabcan qof taagan haatan ma laha wuxuu leeyahay san hal sano ka hor horyaalka Ingiriiska horyaalka Talyaani wuxuu leeyahay Rafa Ilie indhaha lagu eegay laakiin hadda wuxuu dhahay xiliin isku xaqaato ka dhawaajiyay Osimhen oo wuxuu dhahay mid kamid weeraryahanada caalamka ugu tayada wanaagsan in akala Marushi Sari oo niyad jabsan oo laga soo reebay Euro Conference League ahad wuxuu leeyahay Roma oo kala baxayna iyadoo Jose Manon uu ku digtay Jose wuxuu dhahay Lazio sanad ka hor markii Roma qaaday Conference League waxay dhahayeen waxa scope ma ciyaareen haddana wuxuu dhahay si inta conference league dagaal u galeen ayaa homey abi waxa garaad alkamar saadarta wuxuu dhay marka banooniga wajigaas uu leeyahay ogaada Marushi Sar wuxuu leeyahay warka uu Jose naga sheegay gudaha garoonka kaga hadli doona maadaama labadan ay isku aadan yihiin maalinta axad ee kulan adagna dhaxmari doono ina akala di aan fiirna jaraa'idka caanka lagu magacaabo Tutti Sportivo ayagana waxay wareys la yeesheen Angel Di Maria Di Maria waxa la wuxuu soo joogay ciyaaro badan oo classico xiisa badan wuxuu soo ciyaaray al classico ugu weyn Barcelona iyo dabcan dhaxmarto Real Madrid wuxuu kala soo ciyaaray kulanka Manchester derby ah al classico dadna uu soo dheelay maadaama City iyo United isqabteen oo gudaha garoonka soo galo ciyaaray haddana wuxuu leeyahay waxaan soo wiilaa derby da Italia waa classico kala xiisa badan maadaama xad isqaban doona Juventus iyo Inter Milan ciyaartan wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa gool inaan gaaro classico CV-gan ku darsado sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan heysanaa Janis aan kaga badin karno Inter Milan waxay kala jiraayadkan qodob ka soo qaateen ka hadleen waxay dhahayaan kooxda Max Allegri damacooda ku aadan si ay Europa League ugu guuleystaan wada adag sugeyso Sporting Lisbon lagu aadiyo Arsenal soo reebana shartooda wataan hadii ay ka soo gudbaan waxa sugeysa Man United iyo dabcan Sevilla midkii soo baxo inaa kala tan waxay leeyeen Champions League squad ka qaabka loo sameeyay waxay ka dhigantay leeyeen in haatan ugu sharatami kara koox talyaani ah finalka inay joogto leeyeen Tutti Sportivo hadii aan agna jiraayadka caanka ee Gazzetta Sportivo ayagana waxay cover ka seen squadkii Champions League oo ay dhahayaan dabcan waxa possibility dhici karta laba Milan inay isku soo baxaan sama finala waa hadii AC Milan si hero geesinimo ku dhahan ku soo reeban Napoli ga favorite ka ah iyo waxay leeyeen Inter Milan oo manage garan karaan kooxda Benfica laakiin macni Simone Inzaghi wuxuu leeyahay Benfica way ka adag yihiin oo dhe FC Porto halis kastan kala kulmi karnaa laakiin jaraa'idkan wuxuu leeyahay it's time waa waqti waxa la joogaa talyaaniga calankooda Europe sare loo qaadi lahaa sidoo kale wuxuu leeyahay Juventus oo dabcan Max Allegri wataan iyo Jose Mourinho Roma wataan waxa macquula in final Europe League isku arkaa marka wargeys kasto Europe waxa waay dalkiisu garab taagan yahay ayagana wuxuu leeyahay let's go Italy talyaani wuxuu leeyahay waa xilligiina koobka dabcan noo keenay inaa kala ta Atlanta xalaytu waxay ka badiyeen kooxda Empoli ciyaar dabcan gool muhiim ah u baahnaayeen waxayna ku badiyeen laba gool iyo hal macaanikooda Gasperini wuxuu leeyahay hadda waxaan soo tiigsan karnaa kaalinta afraad Atlanta way soo noolaatay waliba xalay 20 darba ka badnaa rideen performance-iga dhawaanaan kooxdan buur u ah laakiin xalay sida uu ciyaarayaan waxay ka dhigantay kooxdan inay alive yihiin macaanin Gasperini wuxuu leeyahay u tartan kaalinta dabcan afraad ayuu ka dhawaajiyay waxay kala jaraa'idkan Gazzetta Sportivo ka hadlay macaanin Mangini oo dabcan xulka talyaaniga magacaabo 30 ciyaartoy ayadoo kulamo muhiim ah talyaaniga ciyaar doona sarrabka Euro
لبكون لاتن أفر صدح لاتك بشان إنجليز كلا عيارين صدق لاتن صدح ما كدي بحلا عيار دون الحول كمالت لحي لباتن كامت ضبي لباتن كلا عيار دون ما كمن جيني رجيسي ويا رج يرك دون يرا وسخ درس ذي عيار تويدو مع عوان وحاكم إذا جليو كدنون مباريس كترسن قلاياها لاج وحلعات قادنا حلعات في حلعات في عن قادنا كلو مع عوان فالكوني أليكس ميراد ونابولي إيفان برونفيل ولاسي كترسن difaacida rag aan qaan waa Akarbio Inter ah Leonardo Bonucci Juventus ah ninka lagu magacaabo Alessandro Bengroni oo Torino ka tirsan dhulka xulka lagu yeeray Mati Darmian waa Inter Milan Giovanni De Lorenzo waa Napoli Di Marco asigana waa Inter Romagnoli waa Lazio Scalvini waa Atalanta Benazzoli oo ka tirsan Roma iyo Rafael Tolai oo u ciyaara kooxda Atalanta qadka dhex waxa la wacay Nicola Barella iyo Brian Cristante inuu ugu cusub rag aan qaan David Freitas xitaa waa Sassuolo Jorginho Arsenal ah Lorenzo Brino Roma ka tirsan asigana waa la wacay Mati Bassino oo Monza u ciyaara Sandro Tonali AC Milan Marco Verratti oo Paris Saint-Germain sodon ciyaartoy ayuu dabcan manjiini magacaabay dhanka weerarka Domenico Berardi hoggaaminaysa Sassuolo ee Federico Chiesa ku soo laabtay qaranka Juventus ee Wilfred Gonanto oo ciyaar Leeds United wiilka lagu magacaabay waa Wilman kan oo waa Vincenzo Grifo oo Freiburg u ciyaaro Simone Bavondi oo ka tirsan Udinese asigana xulka lagu wacay Mati Politano oo dabcan ka tirsan saaxiibada qamaabada kooxda Napoli Mati Rotegi oo ciyaara kooxda lagu magacaabay Club Atletico Tigerna waa la wacay iyo Gianluca Scamacca oo West Ham United ka tirsan marka ragaas من جينو وعي حول كسي أو عيارام بل ما كان تجنو من كاسي إسبان محل هذا الهيا ريال مدريد الكلاسيكا ده دفعنا يا سوبي أحد وحيل إنجرايت عنك ماركا دي الكلاسيكا أنجوليسون وانو نقدر ما تكوب كسدوك على تنش شبكة ده من كاسي كتنا وحكا هذا دعوة بدري ولا ليه السوق بدري هل تدبع توبر أدرك سمي هذا نوي أدرك الكلاسيكا نو عيارا سدوك الليس كحول كل لوي يرن كل ما تسرب كان إسبان معاون دهنا هدي عنكم بلا إنجرايت كعنك ماركا وعي كوفر كسي بنسي محدن للي جا وحقه آمين دون تكاد واجي الكلاسيكا ده هدي بنسي محل فلس الكلاسيكا دي كسب بني واس سانتياغو برنابو انا دي كام نيو ريال كو كغنا ما سببته سغال دبود لا سريا احد كولن كان دعايا بارشلونا درو فايدي او تهدي غولستان كبا سيدنا اكسترا بونس هو ريال كو ودنتي 12 دبود اي كسر مري دونا سدو كلو وخي شبكه ماركا هاد لمعاني كلو مغا لويس دلافانتو خولك اسبين مغا عيارتي و هو بالعكس كو نوقدي لويس انريكي و هو وليبا ليسكا كساراي 16 عيارتي او مونديالي او دنبيه كوبكا ادونك اسبين او عيارين ايو ليسكا كاريباي وليبا وخا ليس غار ماركي لو فهد بوسكوات سوك ليسكان وا لو سو در لكن qaranka saasaga faristo ninkaas wuxuu leeyahay cudur daar u leeyahay balse wuxuu leeyahay markii la fiiriyo ciyaartoyada kale oo xulka ka reebxitaa waxa ka mid ah ragii World Cup inta ugu badan ciyaareen kuwa Barcelona ha ugu badnaadaan si guud markaan fiirnay ciyaartoydii World Cup uu ka tagay Dalafonta oo Luis Enrique wuxuu xaqiiq ka una Simon waa dhaawacan yahay saasal isbal kuwa taasigan waa dhaawacan yahay laakiin Eric Garcia kale uu ka tagay wuxuu kale uu ka tagay Pau Torres Jordi Alba Busquets ciyaaraha uu ka faristay Pedri waxa la leeyahay dhaawac waa asigana Soler asigana waa laga tagay Laurent laga tagay Coca laga tagay Ferran Torres laga tagay yerema bin uu ka tagay Asensio uu ka tagay Sarabia uu ka tagay Ansu Fati uu ka tagay marka macallinkan cusub Dalavanto waxa la wuxuu gadood ku yaam ku kacsan yahay ragii Enrique uu wad intooda badan uu ka reebay laakiin waxa la yaab noqotay David De Gea inuu san xulku ugu ceyn u xilayn shabakad marka walis weydiina shalayna Luis Enrique De Gea ma uusan garab taagnin maantana waxa la yeyay dabcan Dalavanto ciyaartoodu magacaabay De Gea ma uusan ku soo darin hadii aan fiirna shabakada aan ka Mundo Deportivo waxa cover ka siiyeen ay leeyihiin Arujo waa libaax Barcelona xilcaadkan hoggaaminaya wareysi bixii wuxuu dhawriyalka gacantu nagu jira ciyaarta klasiko wuxuu waxaan ka warqabnaa du aruuja caafimaad qabo finishers lama arko waxaan soo aragnaa wixii hadda dhici doona waa gooni marka la wixii leen jiraadkan finishers ninkii cadin lahaa waa jooga waxa kale jiraadkan qodob ka soo qaateen ka hadleen isku aadkii Germans League la sameeyay waxa dhan kulamo adag ka soo baxay waliba si gaar waxa uu seen Guardiola oo kooxdiisi hore FC Bayern Munich lagu aadiyay iyo waxa kale soo qaateen tababaraha Spain dalabanta ciyaartoyda magaca waxa dhan kuwa Barcelona uu ku yareeyay oo dhankaasi Madrid u badiyay marka sheekada hadda waxay noqotay leen in dabcan ninba markuu xul qabto go'aanka uu qaadanay labadaas koox oo kala xagliya waxay kala jiraadkan qodob ka soo qaateen Pedri waxay dhan klassika ma ciyaaray sidoo kale waxay dhay Benzema asigana waa fid klassiku uu ciyaar doonaa sport ayagana waa lamid waxay wareys la yeeshay ninka lagu magacaabo Arujo wuxuu leeyahay waxa la joogaa xilligii aan champions ama champions noqon lahayn horyaalka gacantu nagu jiraa ka dhawaajii aan soo gabagabeyno dabcan kooxda Madrid oo kaalinta labaad ku jirto ama nagu haysto halka sidoo kale shabakada AS markii aan firna ayagana ay ka hadleen isku aadkii Champions League la sameeyay waxay dhayeen waxa soo baxay kuran culus oo blockbuster ah maadaama Real Madrid iyo isku aadii Chelsea waliba Ancelotti wuxuu leeyahay Chelsea iyo Liverpool waxa halis badan ka dhawaajii Chelsea wuxuu dhahay kulankan 100% waa inaan ka fikirnaa sidoo kale waxay dhayeen Dalavanta tababaraha Spain oo kacdan cusub sameeyay waxay dhayeen ragii Spain oo World Cup inta badan uu wata Luis Enrique uu xaalufiyay wuxuu doonayaa qorshis cusub inuu la imaado si uu muran kaga fogaado laakiin isla markii baad jiraa'idada Catalanka muran ayay galiyeen sidoo kale waxay leeyeen waan ka xunnaa Pedri El Clasico ma ciyaaradan maadaama ciyaarankan uu dhaawacan yahay xaaladiisa caafimaad uu diideeso gudaha barnaamijkan intaas noo eeg yahay waa ku mahadsantiin daawashadeena assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh